barnaamijka dabagalka degmooyinka waxaan isbuucan ku dul istaagi doonaa degmada Warta Nabadda oo ah degmada uu ku yaallo aqalka looga arrimiyo Soomaaliya. Degmada Warta Nabadda oo horey loogu aqoon jiray Wardhiigley waxaa degmo ahaan loo aqoonsaday sanadkii 1972-kii. Waxa ay qayb ahaan ku taallaa 4 qaybood ee gobolka Banaadir, qaybtiisa bartamaha. Waxa ay xuduud la leedahay 6 degmo oo kala ah Xamarweyne, Boondheere, Holwadaag, Dayniile, Waabiri iyo Yaaqshid. Degmadu waxa ay ka kooban tahay 5 waaxood oo kala ah General Daa'uud, Hantiwadaag, Horseed, Barwaaqo iyo Xamarbile. Goobaha la garan og yahay ee degmada waxaa ka mid ah Madaxtooyada Soomaaliya, Tiyaatarka Qaranka, Iskuulka 15-ka May, Stadium Muqdisho, Xarunta Xisbiga, Masaajidka Cabdalle Cawareere, Xerta Sheekh Aadan Dheere, Iskuulka Maxamuud Xarbi, Xerta Sheekh Cali Muumin, Xamarbile, Isbitaal Al-Xayaad, Isgoyska Falaroonsa, Isgoyska Aadan Cabde, Geed Jacayl, Isgoyska Siinaay, Bar Ayaan, Radio Muqdisho, Wakaaladda Biyaha, Hotel Daamey, Isgoyska Cali Kamiin, Maqaayadda Al-Nasri, Xera Curyaamiinta, iyo Garoonka Muqdisho. Xaafadaha degmada waxaa ka mid ah Cali Kamiin, Buulo Absuge, Geed Jacayl, Barxadda, Buur Hindi, Buulo Hoose, Xamar Jadiid, Xamar Bile, Labadhagax, iyo Siinaay. Degmada Warta Nabadda waxaa dhinacyada ka mara laba jid oo waaweyn oo kala ah Maka Al-Mukarrama iyo Warshadaha, waxaana dhex mara degmada laba kale oo waaweyn oo kala ah Soddonka iyo Wadnaha. Waxa ay leedahay hal waddo oo keliya marka laga reebo waddooyinka ay wadaagaan degmooyinka kale, waana waddada Falaroonsa ee ka soo baxda Tiyaatarka Qaranka, tagtana isgoyska Ifka Xalane. Degmada oo markeedii hore la oran jiray Wardhiigley, waxaa Warta Nabadda loo bixiyey 7-dii bishii Abriil 2012 xilligii dowladdii ku meelgaarka ahayd ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa degmo qadiimi ah oo ku caan baxday halhayska ah. Wardhiigley wasaarad waaye, inta kale wakaalad waaye. Dadka ku nool degmada Warta Nabadda waxay caan ku yihiin ciyaarista kubadda cagta, waxaana ku yaalla garoomo ay ka mid yihiin Muqdisho Stadium iyo Minishibi. Degmadu waxa ay leedahay 4 MCH, waaxda Barwaaqo waxaa ku yaalla 2 MCH, waaxda Hantiwadaag waxaa ku yaalla 1 MCH, midka kalena waxa uu ku yaallaa waaxda General Daa'uud, wayna shaqeeyaan dhammaantood sida dabagalku soo ogaaday. Iskuulka 15-ka May ayaa albaabada la isugu dhuftay kadib markii khilaaf uu soo kala dhex galay dowladaha Soomaaliya iyo Masar, oo dowladda Masar ay gacanta ku hayn jirtay iskuulkaasi. Macallimiin masaari ah ayaa ardayda siin jiray waxbarasho bilaash ah. Iskuulka Hoose Dhexe ee Wardhiigley waxaa degan ciidamo oo ma shaqeeyo, halka iskuulkii Hantiwadaag oo burburkii kadib u shaqayn jiray qaab gaar ah hadda uu gacanta u galay dowladda ama dowladdu ay dib ula wareegtay. Iskuulka Maxamuud Xarbi isagana waxaa ku shaqaysta shakhsiyaad gaar ah oo dib uguma soo laaban gacanta dowladda. Waxaa ka aflaxay dad badan, wuxuuna ka mid yahay iskuulada ugu tayada wanaagsan Muqdisho. Guddoomiyaha degmada waa Saynab Maxamuud Warsame oo loo yaqaan Saynab Xaabsey. Waxa ay ka mid tahay tiro guddoomiyaal degmo oo ku jooga magacaabis rasmi ah oo Wasaaradda Arrimaha Gudaha ah, halka inta badan guddoomiyaasha degmooyinka ay keliya soo magacaabeen duqii hore ee Muqdisho Allah u naxariistay Injineer Diriisow iyo midka hadda jooga ee Cumar Finish. Saynab hore ugama soo shaqeyn maamul dowlad hoose, waxayna degmada uga timid Wasaaradda Dastuurka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa degmada geeyey wasiirkii hore ee Wasaaradda Dastuurka Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Xoos Jibriil, waxayna degan tahay degmada ay ka arrimiso. Qarax ka dhacay 24-kii Julaay 2019 xarunta dowladda hoose ee Xamar ayaa dhaawac ka soo gaaray, waxaana caafimaad ahaan loogu qaaday dalka Qatar. Waxa ay dalka dib ugu soo laabatay 20-kii bishii Oktoobar 2019. Dabagalka oo xiriir la sameeyey dadka deegaanka ayay u xaqiijiyeen in Saynab hadda iyo ka hor dhaawaceedii aysan wax xiriir wanaagsan ah la lahayn dadka ku nool degmada ay guddoomiyaha ka tahay ka warqab iska daayay. Haweeneydan aadka isaga ilaalisa dadka degmada ee maamulka ay u tahay ayaa ka badbaaday 3 qarax oo lala damacsanaa in lagu waxyeeleeyo nafteeda, taas oo kor u qaaday kalsooni la'aanta shakhsiyadeed ee iyada kala dhexaysa reer Wardhiigley oo guddoomiye ay u tahay. Saynab Xaabsey waxay aaminsan tahay inaan laga qaadi karin xilka degmada Warta Nabadda oo xitaa aan lagu dhiiran karin xilka Xayuubin, maadaama sida ay aaminsan tahay ay u dhaawacantay cadowtooyo ka bilaabatay xilka ay ka haysa degmada, iyo inay tahay haweeney firfircoon marka laga hadlayo shaqada gobolka iyo degmooyinka isku xirkooda. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda waa Cabdirashiid Ismaaciil Maxamuud. Wuxuu degmada joogaa muddo 7 sano ah, ma jirin maamul dowlad hoose oo ula soo shaqeeyey Warta Nabadda ka hor. Waxaa mar hore booskiisa loo soo magacaabay Maxamed Diiq Gaafow, balse maamulka degmada ayaa codsaday in uu la sii shaqeeyo Cabdirashiid, taas oo keentay in Gaafow loo wareejiyo degmada Yaaqshid. Walow dhowaan baahinteenii barnaamijka Yaaqshid kadib laga qaaday xilkii uu degmadaasi ka hayay. Cabdirashiid ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta aan ku hoyan degmada ay ka taliyaan, wuxuuna degan yahay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmadu waa Faarax Axmed Cirro.
ما جرت مامل دولد هاسه أو ولس وشقيي وحونا كيم يتحقق ودنيين ت أو قابل سنادق ما دورت نبضة وحصيدة وكل لشقيي شركة كرنتا ذباكو مركي اللي مجعابيي ومركي اللي مجعابي حلك دقمة وكهيو وحود دقيني هاي ملك بحسن دقمة وحلك كهيو حرنتا دقمة أو هري أكبر برتق رح لا أكتي ولي لما فرن كودي بيشن لوليو أي وجود ويد إلا فراء لكن بيا أي حريجتك اللي جري لها حرنتا وحنا لجوه ذي إن مدحونا فرماجة وحرجة كجرو لكن مدحونه بيا هي أودي ذي حرنتا إنه تجو حقا لجو كل سوني هيا وأن هلنا يا وحى إشي جي يعني إن دق مذا مشروع بيا هاللوجا سعر يا أجهذا أي كوب أحد العقد نسيديتهم كن أو دولار لكن واحد دوا مرن يسحون حوالي سيدات قاري هيجابك أجرتين أي سبب طي إن دق مذا نقطه مذ أن بيا هاللوجا سعر حرج جركي مدحونه ولد مع سنان الدبي وقد عضو dhammaan jidadka soo gala xarunta degmada oo fila Soomaaliya u jira wax ka yar kilometir wabiga degan qarkood ayaa xiran in muddo ah waxa burbursan jidka dhinaca kamara iyo midka hareerta kamara degmada taas oo shacabka degmada kol hore sheegeen in aysan jirin xitaa meel ay meedka mariyaan xirnaashaha jidadka aawadood nus kilometir meel u jirta madaxtooyada Soomaaliya oo saan u burbursan oo aan meed laga bixin karin waa iska bedelayna waxaana wada hadda waxa uu eegnaa oo magaca hadda aan qaadano waxa taa warta dhiiqada warta diiqada hadda waa ka baxayna wardhiigleedii hore u laabaynaa wardhiigleedii hore waan afarta degmo magaalada Muqdisho ugu horeeyay madaxtooyada ku dhaxtaalo raad Muqdisho ku yaalo isbartiibadii ku taalo meelaha ugu caansan ku yaala tiyatarkii maanta ma muuqato in ay tahay degmo in la isku sheegan oo fiican tahay ninka degmo wardhiigle arko waa degmo kale oo arko waxaan leeyahay in dhamaale kaas tilmaamo wax ku raadshay waxaan codsanayna laamiga ugu muhiimsan degmo wardhiigle ah degmada xaafadeena gashay ilaa geed jaceel waa burbursanta dhibaatan ku jirna weli lama dhisin jidkan maamulka gobolka oo ku soo baxay cabashada shacabkan ayaa carro ama ciid ku shubay waxa qaaday biihii roobka oo xaalku waa sidii hore iyo ka daran shacabka degmada markii ay garab ka waayeen maamulka degmada iyo kan gobolka si looga dhisay jidkan ayay si isku tashi ah waxa ay ku sameeyeen wadada aadan cadde oo gasho madaxtooyada oo xirnayd muddo fog garoonka fustalka burburkii degmada ka hor waxa laga kirin jiray dhalinyarada ku ciyaarta oo kala ciyaari jiray xilliyada kala ah subaxii hore galabkii iyo habeenkii waxaana laga qaadan jiray lacag baad ah oo askarta ilaalisa la siin jiray laba matoor oo loo isticmaali jiray inay koronto siiyaan xarunta degmada balse laga maarmay ayaa mid ka mid ah waxa qaadatay agaasimihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya Aamina Saciid oo eedo u ah Seenab Xabsi gudoomiyaha degmada Warta Nabada halka midkii kale uu qaatay marsi uu horeeyay gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Muungaab waxa xogo hoose aan ku helnay in matoorka ay qaadatay Aamina laga iibiyay mid ka mid ah hoteelada Muqdisho oo hadda si bareefada uu isticmaalo layrarka cadceedda ku shaqeeya ee jidka soddonka ayaa qaarkood la qarxiyay qaar kalena dayactir la'aan ayay u dhameen kuwa jidka wadnaha iyo soddonka hormara ayaa iyaguna wax ay yihiin kuwa aan inta badan shaqeyn laakiin qaarkood ayaa dadka u iftiima jidadka hormara xarunta degmada iyo saldhigga booliiska ee degmada Warta Nabada ayaa ah kuwa burbursan walow carro lagu shubay markii uu marayay madaxweyne Farmaajo ee xariga uu ka jirayay stadium Muqdisho si ammaan darro halkaas ka dhici lahayd looga baaqsado taliyaha booliska degmadu waa laba xidig leh Xuseen Cadceed Cismaan wuxuu booliska kaga yimid Nabasuugada wuxuuna degan yahay degmada oo amnigeeda mas'uulka ka yahay amniga degmada ayaa ah mid aan wanaagsanayn marar cad iyo habeenba ayaa dadka looga dhacaa taleefannada qaarkood ayaa naftooda la dhaafiyaa iyadoo aysan jirin cid looga cabsi qabo in ay ka daba tagto falalka dhaca laakiin dadkaas waxay ahaayeen dad tuugan weysan marka aamanin ar waxa arag la kulmay arin aad murug ah u leh wiil ayaa inta guriga ay markay soo galeen adoo waxay baaran la way kibayeen wiil ay dilin wiilkaasna markaas qaab dir ay u dileen doore aan ku dileen tuugada ay badan yihiin haddii dhacdo in macnaha maalintii wax la dhacaayo habeenkii wax la dhacaayo marka in guriga la isugu yimaado marka xaalad meesha ugu xunaado mar haddii guriga la isugu soo jabsanaayo meesha ugu xunaado xitaa waxaad dareemaysaa marka qaar waxaad arkaysaa in guri la jibiyay oo albaabkiisa kutuudiisa wixii sidoo hadda fiiriso ya caafimaad qabaan gurigiina waa la galay xaal dhib ah ka dhaca lugiye marka farsamo oo ala yaab in yimaadeen ma isguuska gaad jaceel oo fila Soomaaliya iyo xarunta degmada u jira wax ka yar 2 kilometir ahna halka laga sugo amaanka xarunta degmada waxa dhawaan lagu dilay askar ka tirsan booliska Soomaaliya taasoo muujinaysa heerka amni darro ee ka taagan aagga madaxtooyada waaxda barwaaqo oo ah mid ka mid ah halka ugu amniga xun degmada Warta Nabada ayaa ah meel lagu dhaco mootooyinka taliyaha degmada u qaabilsan waaxdaas oo magaciisana la kugu sheegay Cabdi Casiis ayay dadka deegaanka soo wariyeen in wada shaqeyn ay ku tuhunsan yihiin inay kala dhaxayso burcada dhacda mootooyinka iyo wixii la mid ah
ما دام ودور جار حبسك كسي داي ضد لوسو قبطي فلال أمن الدرو إيا دعلا لغا قيستي دقمدا قاراها واحدا سي وحا حافظها قاركو ضد كشعب كاها أغو قلاه ضد كل بيسن دركا عيدن كدولد قواسو وشيقية إن أي سمينة يان باريطان بلسا وحايكا قاتان هنتدو دا مركي ضد كدريوه دا أي برنانك وقصو ساران سيدوك الوحا أدق إن حافظها قار مركي قبل كدعون لغا صوبحو أمن الدرن جرتا أودد سوقيادة دقمدا ويكمي ديهين حمر جديد إيا سوق السيناي عن شورت لغا قادو سومد دافتو أسكرت أروريسا مرارك قارنا وحي أسكرتو أجران غنع ستادة بونو أي كو قرنتهاي العقتة أي كاقادين ميت كير سي أغنفا إديستان أمو وحيس دوامارين أي حالكاس كو جرتا قري وحادر وين أو لغو سرطع حاجة علي جيد أوكو يالا سيناي سرطع حاجة علي جيد هورتادة أيا وحالي دي قبر نما إيشاق عور قبر أو عيكو إبسي ميسا وحا أسارة سيجارة أسارة دور باكو سيجارة أسارة نمان من شي بيعي ميت وحيدان عن شور كيب لابكو نوش ليك قادين قبل ماشي سيجارة ميسك يكو إبنيسو ميسك كوحيغا قبر أيا وحيكو إبنيسا شاه لابدو كونو قبل سيجارة عن شور أغا قادين أي قبل شاه إبنيسا لابكو بشاه أغو إبسلي هورتا عن شور تصوماليا لغا قادو دكا صومان لغا قادو هورتا واساس وعن شور تاس لغا قادي قبلها سيجارة إشاه كور إبناي قلوغ حال حاجة علي قيد شدور أوكيا للسينة horto waa saas hadda saas waa degmada way ku taala xarunta looga arimiyo guud ahaan Soomaaliya waxa isugu darsantay jididkii oo burbursan xaruntii degmada oo gacan ku haynteeda ay la wareegeen biyo dhaafiye hareeraheeda maamulkii degmada oo ka gaabiyay adeegida shacabka canshuurtii oo laga qaado dadka degmada amnigii oo faraha ka baxay iyo kalsoonida shacabka iyo maamulka oo aad u hooseysa Cali Aadan Muumin barnaamijka dabagalka.